maanta si rasmi ah u soo gootiyay 87 dhalinyaro oo ka mid ah difcada saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran, kuwaas oo maanta si rasmi ah uga ambabaxay deegaanka Dareer Weyne. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaas ka hadlay ayaa talooyin iyo sidoo kale dardaarano kala duwan siiyay dhalinyarada maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa. Maanta halkan waxaan ku ambabaxinaynaa difcadii saddexaad ee dhalinyarada shaqo qaran ee ku guuleystay tartankii loo galay barnaamijka shaqo qaran difcadiisa saddexaad. Barnaamijkan oo ah barnaamij shirgalay oo lagu guuleystay oo ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, markii ugu horreysay barnaamijka shaqo qaran la daahfuray waxay ahayd 2018-kii. Ardaydii ku guuleysatay maanta waxay ka mid yihiin shaqaale weynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Kuwanina waxaan rajaynaynaa iyaguna inay markay dhammaystaan waqtiga loo qoondeeyey, hadday tahay tababarka iyo waqtiga shaqo qaran loogu talagalay, inay iyaguna ka mid noqon doonaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Barnaamijkani wuxuu hoos u dhigay shaqo la'aantii, wuxuu dhiirrigeliyay dhalinyarada, qof waliba qalinkiisu ku guuleystay cid kaloo umana sheeganaysa maanta barnaamijka oo aan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ma jirto, odayna ma soo gacan qaban, suldaana ma soo gacan qaban, reerna ma keenin, aqoontiisa ayuu nin waliba halkaa ku tegey. Dardaaranka halkan aan uga dareynaa waxa weeye inay noqdaan kuwa dalkooda ilaashada iyo dadkooda iyo qarannimadooda oo wadaniyadda runtii aad iyo aad u ilaaliya. Halkan annagoo ku taagan gobolkii Maxamuud Jaax iyo caasimadii dalka uu hoggaaminayay guddoomiyaha gobolku, waxaan halkan ku sii sagootinaynaa ardaydii shaqo qaran oo u baxaysa difcadii saddexaad mashruucan oo ka mid a mashaariicda guuleystay oo magaya difcadii saddexaad ahna waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dhalinyartaa dadaal sameeya, sidii kuwii ka horreeyey u dhaqma, waxaad soo barataanna dalkiina ku anfaca. Dhalinyaradii shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex oo tiradoodu dhan tahay 87 qof oo wiilasha oo wiilala oo insha allah qaadan doona 3 bilood ee shaqo qaran Dareer Weyne lagu la geyn doono carbiskii bay geli doonaan 3 bilood. Waxaan u rajaynaynaa haddii la haydmo sidii dhalinyaradii 2 difcadood ee ka horreeyey oo runtii lagu guuleystay oo barnaamij guuleystay uu noqday inay iyaguna guuleystaan ayaan insha allah u rajaynaynaa. Dhalinyarada reer Soomaaliland barnaamijka shaqo qaran runtii wuxuu baray kalsooni, buu baray inay ku kalsoonaadaan aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda. Wax alliya waxay isdhintay nin waliba ninku kale wuxuu dheer yahay ayuun buu bannaanka la imanayaa. Waa la tartamay, itixaan baa loo galay. Intii itixaanka soo baxday weeye 87-ka arday ee maanta bartan laga qaadaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, agaasimaha shaqo qaran iyo dhammaan howlwadeennada barnaamijka shaqo qaranna aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Anta waxaa arkaysaan in la qaadayo qaybtii saddexaad ee gobolka Maroodi Jeex ee ka qayb gasha shaqo qaran, iyadoo la ogyahay 2 qolo hore shaqo qaran in markii ay soo dhammaysteen carbiskii la siiyey abaalmarino ah in qaarna shaqaale dowladeed noqdaan, qaar macalimiin noqdaan, dhammaan qaarna ciidamo noqdaan. Waxaan haddaba aad iyo aad marka u horreysaan hambalyeynayaa dhalinyarada shaqo qaran inta ku guuleysatay ee maanta halkan ka tegaysa gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kale kuwa ka imanaya. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maskaxdiisa ay ka timi in dhalinyarada shaqo qaran la sameeyo, oo maadaama uu ahaa madaxweynihii ugu codka badnaa, ugu tirada badnaa intii madaxweyneyaal Soomaaliland la soo marayay, in la doorto dhalinyarada Soomaalilandna dooratay teeramkiisa labaadna insha allahu tacaala ayaad u sii dooran doonaan in uu shaqooyinka uu sameeyo ay kow ka tahay. Maanta waxaynu sabootiyeyna oo u ambabaxaya dugsiga tababarka ee ciidamada ee Cabdilaahi Askar ee Dareer Weyne difcadii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran. Waxaynu leenahay mashruucaasi waa mashruuc wuxuu ahaa aad iyo aad loogu tanaateeyey qaranka dahabi u ahaa. Waxaana ka soo maaxatay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, ardadeena waxaan leenahay ka faa'iidaysta muddada laydii diray ee 3 bilood ee carbiska ah, waa inaad u dhabaraadeegtaan sidii ay ugu dhabaraadeegeen 2 difcadooda idiga horreeyey. Wuxuu ahaa mashruucani
أما البرامج كان شغال قرن مد شغل الآن تواصل لجاي ليري جليه ده يرتقي قرن كجمهورية سومالان أقوم تكرر قاضي أكبعيه وحين الله نهي إنه هو قام يسقى هاي سنة قف والبا وإنه وحلك كجاء دن قرن كان وإنه ليري جليه ده يرتنو حلينا هلا قف في ديسو بعد صعفة دلوي مهتسيهين نبت جليه دي أمل جناين إنه لا شنو مهم وحنا لكم كذي سقوتينا دفع داس الدحاء ده قبل كم رود شح كسعته وتدوات الاستيقاظ قف ورنتي كرتيب بدن يددال بدن يسوم وشيء هلك كان كسو قاري سيدوك لنا نور شيء نيو إن أي تدال كا يكرتيدا أي موشيين كسو أفلح الدوران قرنكو كسو أفلح الدوران توبر ونعكسن كسو قادم دوران هذا تولم ملا ولا ملا دل وح ملا دل كسو بح الدوران مليه قرنك يو بح قرنك هاي نقدن دوران يجنا آديات بنو جبورني يا حريك وصار تلفزيون كيستار هرجيسا.